madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa fagaaraha beerta xurriyadda ee caasimadda Hargeysa kaga qayb galay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland oo xisbiga kulmiye uu maalintiisii koowaad u ahayd bandhigidda taageerada uu ku leeyahay gobolka Marooda Jeex. Dadweyne aad u tiro badan ayaa soo bux dhaafiyey fagaaraha beerta xurriyadda ee caasimadda Hargeysa iyagoo ku dhawaaqay arraya ay ku taageerayaan musharaxiinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ku matalaya xisbiga kulmiye. Waxaanay gacmaha ku siteen astaamaha xisbiga kulmiye iyo boodhadh ay ku sawiran yihiin musharaxiinta xisbiga kulmiye, kuwaasoo ay ku lamaanayeen halkudhigyo bulshada codka kaga doonayaan xisbiga kulmiye musharaxiinta u tartamaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa ka warramay qiimaha ay Soomaaliland ku fadhido. Walaalayaal, maanta waxaa guulaysatay Soomaaliland. Maynaan kala guulaysan, ma kala guulaysanayno, waynu wada guulaysanaynaa. Soomaaliland cadowgeeda jabaya. Soomaaliland baa tallaabo hore qaaday. Waa doorashadii lixaad iyo codbixintii toddobaad ay Soomaaliland ku codaynaysa nabad iyo horumar iyo doorasho xol iyo xalaal iyo qof iyo cod ah. Waa Ilaahay mahadi, waxaana ku ammaanan dhammaan shacabiga Soomaaliland. Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadeennu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baarnay eenu xillay ee amiidda mujtamaceena aynu ku dooranay inaynu ku aaminno taladeena, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hooseba. Guushu waxa weeye qofka bini'aadmiga uu gaari karaa in ummaddiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo, uu idhaahdana hogaami. Inagu kala guulaysan mayna xisbada, haddayna waynu wada guulaysanaynaa. Cadow waynu ka adkaanaynaa. Kuwa Soomaaliland nacab baynu ka adkaanaynaa. Caalamka aynu tusaynaa waxay aabbayaasheen iyo awoowayaasheen soo dhiseen. Ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeixday, kuwii daraawiishta la ahaayeen la dagaalamay kufriga, kuwii culimmada ahaayee Sheekh Bashiir yal ahaa, SNL iyo USP iyo NUF raggii soo dhiciya gobonimada, kuwii inqilaabka dhigaadan soo dhiciyaan damcay, kuwii naftooda u horeeya SNM uu soo halgamay u dhintay, intaan la ogeyna jeelasha ku dhimatay, intii la caburiya hoos u dhimatay, intii darxadaba u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Kaasaa guulaysanaya xisbiga kala guulaysanaya ma jiraan. Mudane Muuse Biix Cabdi ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbiga kulmiye oo uu ka codsaday inay u codeeyaan musharaxiinta matalaya xisbiga kulmiye si loo sii horumariyo hayaanka lagu horumarinayo qaranka Soomaaliland. Maanta reer kulmiyo waxaan idinkan maganahay codkiina inaydaan la habsaamin, inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan. Midda aynu dooranay ee xildhibaanada gobol walba ee inoo taagan inaynu codkeenna ku soo saarno si dalka hore loogu sii wado qoormarino gelin. Kulmiyo waa la tijaabiyey. Laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay, xisbi udub buu ahaa Maxamed Xaaji Raac Ciyaal baa aasaasay, waayo arrinimadii hoggaamintiisu ku meel maray. Ka labaad waa kulmiye Siinaaya aasaasay iyo fogaryo rag mutacallimiin oo isugu tegay, raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadaa. Mabdii kulmiye lagu dhisay baa la wadaa, oo ah Soomaaliland oo xora oo ictiraaf loo qaranka gaadha, hore u marta walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgooda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doonaa. Xisbiyada tartamaya waxay ku tartamayaan, waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa waa qaaran liilaya. Labada xisbiya tartamaya mid soo labaatankii sane oo waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna kooban waa layri, lama tijaabin, waxba muuqadan. Kulmiyo wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmateena tobanka sano ahayd, aanu tobanna mucaaradka ku ahayd, eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa, oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan ma odhanna waxaanu qaban doonaa. Waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekedo la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaaday tacliinta liblaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigow? Mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxda xisbiyada mucaaridka ah ee Soomaaliland. Shalay xisbiga wicid baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badawa oo madaxweyne badawa u taliya.
ما شاء الله وراهم بدو وانا هاي سوماليا دقيستا بدو نمضي دو واكو فاريا بدو نمانا وحكوه قابليا بدو نمضي دقا كيوارو وقانا وحانو شاقيا دوبيا حسب وقعيد أنا قل بدو نمضي ابتع شاي باكر عوار هاي سرايا كهر مدحوناها جمهورية دا سومالي لان وحافقاناها بيرتو حرية دا دودويني هيسكو قصوب بحاي الله الله قدومي كحيين كاللاباد يحسبقو كلمي أحمد عبد الدارة يا عبد الله محمد داهر عكوسي لطريها مدحوناها جمهورية دا سومالي لان اي أرمها الدروشوينكا وحاني كو ديرادين قولها وحسبقو كلمي كاقاري دروشوينكي كالدن بيه اي جمهورية دا سومالي لان كردعي ايه هورو مرادة وكو طلاب صدي وحاي كوالو لأيام بي هايستان وحاي هايستان دولد دوريو كوبيو تبصر نضادي مكمر ايسا كدواد أودلك واحد بدنك قبطي وحيكون فاني كرام به هايستان. عدكي إنه قدام بيا دراسة دي إنه قال لي 55% لأن يرى ديو عضيسين بدحوينا جمهورية الصومال وكو هالك ما أنت سو تاجن إذنك إذن عضينا يا هدا مشرحين تقبل كم مراد جعتين وحلا إذن كدون يا أو أن آدي آدي لا إذن كدون يا عدكي إنه كوكو ليسني مراد جحشلا يسوس هاري 10% kala in lagu daro 55% buu aha dalka maanta 65% waa inaynu ku guuleysano hadaynu xisbiga kulmiyanahay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ba xisbiga kulmiyana waxaanu leenahay Ilya Cawribalaaw cududiisa ku baahsan dalka oo dhan xil dibaanada aynu sharaxnay waa kuwa u qalma xilka aynu u dooranay xisbiga kulmiye waa xisbiga laba goor doorashada madaxtinimada dalka ku guuleystay waa xisbi ay guushu la dhalatay xisbigaasi sidii uu u dhashay sanadkii 2002 ilaa maanta guushu way la taalay xisbi guul daraysta ma maantana soo guuleysan mayno لكن قارب عادة وطاي لباتن سنضودنا اي واحد حتى يستومن اري راهدان انا يتطبع كمي دي افلقات هذا قارب عادة وطاي ان مروال بحال لغا بحيو تطبع عمام ذي كرم هذين وحن لينا هاي من فضلكم وانو ودقينا وحن لينا هاي ورا افلقات ذا يا رئيستا